kusoo dhawaada taxanaha barnaamijka xayawaanada qaybtiisa afraad. Maantana waxaan kaga hadli doonaa fardaha. Farduhu waxay ka mid yihiin boqortooyada xayawaanada maadalaf dhabarlida, gaar ahaan baawinta naasleyda. Sidoo kale waxay ka mid yihiin baahda qoobleyda, qoyska ballaaran ee gamaanka. Baahda cilmiga sayniskana waxay ugu yeeraan Equus Carbalus. Asal ahaan waxay ka soo jeedaan waqooyiga Amerika, iyagoo marka dambena ku fiday qaaradaha kala duwan ee dunida sida Afrika, Aasiya iyo Yurub. Farduhu waxay ka mid yihiin meesiyada ay Soomaalidu qaato, kuwaas oo ay gabayo badan oo ammaan u tiriyeen. Luuqada Ingiriiskana waxaa loo yaqaan horsi, carigana qeyl, habaan ama fars. Afka Soomaaligana fardo, afkooda waxaa loo yaqaanaa sangi, dhadigoodana genyo, kuwooda yaryarna waxaa loo yaqaanaa qeyl ama darmaan. Ka dheereey waxaa loo yaqaanaa gaalib, kan gaabina waxaa loo yaqaanaa magaan. Codkoodana waxaa la yiraahdaa danan. Cimrigoodana waxa uu gaaraa 25 ilaa 30 sannadood. Culayskoodana waa 380 ilaa 1000 kilogaraam, halka uu dhererkoodana gaarayo 28 ilaa 24 mitir. Dhererkoodana waa 101 digrii, waxayna leeyihiin 64 hidde-side, waxayna isku hidde-side dhow yihiin dameeraha iyo baqasha. Waxayna leeyihiin 44 kood, sidkoodana waxa uu gaaraa 11 ilaa 12 bilood, kuwaas oo ku qaangaara 4 sano. Waxayna ka mid yihiin xayawaanada leh dhiigga diiran iyo sidoo kale kuwa leh halka calool ee aan soo celiyeysan karin oo loo yaqaan monogastric. Waxayna quutaa maalintii iyagoo quuta cawska iyo caleemaha dhirta. Saacaddii waxa ay jari karaan 88 kilomitir. Farduhu waxay ku jiraan bahda nugulka, kuwaas oo aan u adkaysan karin abaarta, baadka iyo biyo-laanta. Sidoo kale farduhu waxa ay seexan karaan iyagoo taagan. Ugu dambeyntii, fardaha Soomaalida waxay u isticmaali jireen sahanka, aroosyada, iradka, hadiyada, soo dhaweynta, dagaalka iyo haragada. Farduhu waxay ka mid yihiin xayawaanada qur-aanka lagu xusay, kuwaas oo Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaartay nabiguna uu sheegay in foodooda lagu xiray qeyr. Sidoo kale waxay ka mid yihiin xayawaanada ilkaha sare leh, kuwaas oo hilibkooda xalaal ku yahay. Adduunka tala qiyaasi waxaa ku nool 18 milyan oo fardo ah. Dalka ugu badan ee laga dhaqdo fardahan waa dalka Mareykanka. Waxaa jira maalin adduunka loo aseeyay in lagu xuso fardaha. Ana 13-ka bisha 12-aad sanad kasta, magaca gamaan wuxuu ka yimid erayga game oo ah timaha dhabarkaga yaal guud ahaan gamaanka.